وبدير كيسو سوريا وكسعود الدولدة الشينح ايا قاري مقالة هرقيسة عاصمة سومالي لان دولدة جمهورية دادتك جينا شوعيقة احيا وفدي هرقيسو ادو سوريا ودرتي سومالي لان مانتا وفديغان او ديارت قاساها وتي وحاهو قاميني سركالك سفارد داريمها ديبادة او قابلسن دالك شينها وحينا وجيددة سفر كودا وقوين ايا لحدي دا اني كهورتغان اقونسيقة اي سومالي لان سيسو دولدة تايوان او دوان حرير دبلوماسي داد الدحمري جمهورية دا سومالي لان دولدة شينها ايا شوعيقة اح وحا اي كعدو تي كدي مركي اي جمهورية دا سومالي لان حرير دبلوماسي داد لسميستي جمهورية darshinaha ee dimuqraadiga ah ee loo yaqaan Taiwan bishii ina dhaaftay ee Julaayo sanadkan 2020ka dawladda China ayaa waqtigaasi ku tilmaamtay xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Taiwan mid aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga ah waxaana ay ku tilmaamtay Somaliland aragtida xiso hayeshe markii uu sii xoogaystay xiriirka Somaliland iyo Taiwan waxa ay dawladda China tirada 3 jeer soo dirtay safiirkeeda u jooga Muqdisho si uu ugu qanciyo Somaliland in ay ka noqoto xiriirkaasi balse uma aysan suurtagalin waxaana 3 maalmood ee ina dhaaftay dalka Somaliland ku sugnaa safiirka jeena u fadhiya Soomaaliya Qiim Chan oo wada hadallo la lahaa mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland balse wax natiijo ah kama aysan soo bixin dhinaca kale sida uu ku waramay Cabdirashiid oo ah falanqeeye ka faalooda arrimaha geeska Afrika gaar ahaan muddo dheerna u soo shaqeyn jiray hay'adaha caalamiga ah ee qaranasaha adduunka safiirka dalka Jeena ee Soomaaliya Mr. Qiimya ayaa waxa uu Somaliland u hanjabay waxa uuna ogeyn in madaxweynaha Somaliland uu ka soo mid ahaan jiray urradii SNM isla markaana aanay hanjabaadu waxba ka dhimeynin ayuu yiri Cabdirashiid oo soo dhigay bartiisa Twitter-ka qoraal waxa uuna intaas uu ku daray madaxweynaha Somaliland waxa uu hanjabaad kaga jawaabay in uu amro in la diyaariyo aqoonsi caalami ah oo ay Somaliland siiso Taiwan hayeshe sida uu ku waramay shabakada Somaliland madaxweynaha Somaliland waxa uu gabi ahaanba diiday in uu la kulmo safiirka Jeena taasi oo beddelkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ee Jeena waxa ay go'aansatay in ay u soo dirto wafdi maqaamkiisu aad u sareeyo oo Somaliland kuwaas oo Somaliland kala xaala waxyaabaha ay wada qabsan karaan iyo arrinta xiisaha badan ee Taiwan talaabada uu u qaaday madaxweynaha Somaliland waxaana soo dhaweeyay xoogaga ka soo horjeeda dawladda Shiinaha shuuciga ah oo ugu horeeyo gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka UK Mr. Tom iyo kooxaha u dhaqdhaqaaqa xurriyadda Hong Kong arrimahan iyo qaar kale badan waxa ay keeneen culays soo wajaha Shiinaha taasi oo kaliftay in ay wafdigan soo diraan.